waxa xalay dul gariir uu ka dhacay deegaan 33 kiiloomitir koonfur bari kaga beegan degmada Ikungi ee gobolka Zingada ee dalka Tanzania waxaana halka ka dhashay qasaare kala duwan dul gariirkan ayaa halbeegiisu waxa uu ahaa 5 dhibic 5 lamana sheegin dadka wax ku noqday inkastoo uu jiro burbur soo gaaray qaar ka mid ah dhismayaashii halka ku yaalay dad ku nool deegaanka uu ka dhacay dul gariirka ayaa sheegay inuu burbur soo gaaray muraayadaha daaqadaha iyo qaanadaha oo soo daatay dhammaantood taas oo ku abuurtay cabsi xoogan oo la xiriirta in dhismayaasha ay soo dumaan dhanka kale dul gariirkan ayaa laga dareemay deegaanada kala ah Buma Itingi, Munga, Mitingo iyo Dooma oo dhammaantoodba ka wada tirsan dalka Tanzania. Bushra Cali Nadiir, CBA, Muqdisho. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121